السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي وانا عيمة الكائن إقدام إسلام نوا جنال كينا انتهى أديك إسبهو ما شاء الله تبارك الله مو قال عصب ما لم عصب لما أسحبتي ولا راح جنال كأديك إسبهو أدي هذا إني سلام هسود وهذا ما شاء الله ولا راح عصب برشو هناك سوى الله يور إيري جوغ لمنتين وكم هتستين داو شدا جزاكم الله خيرا إن شاء الله إنكو إسكو دوم وحيدك أتسنا إن تشيشير كريسان سي أجل ويشان مقالة أنسو جيليو سيدو كالي like tin mel dheri gaarsiinaysa oo dhamaantiin waxaan noqonayna dad hal wado u wada socdo oo kala faa'iideysana insha Allah wixii aad qaniin markaas insha Allah ila soo wadaaga anigana sa idinka faa'iido timirti aan noosii socoto timirti faa'iidooyinkeedii aan galeyna intaanan galin insha Allah muqaalka waxaan ku sii iclaamiyay qofkii markaas timirti su'aal ka qabo insha Allah muqaalkan ha igu reebo ayaan sii dhahay kadib su'aalo fara badan ka dhashay qaar oo okay way imiden qaar muxuu ahaa nan commentiga ku jira waa isku dhaxdari doona marka su'aashi aan u arko marka inay ay gadaal faa'iidooyinka kadib ee markaas inaan ka jawaabo ay tahay diba u dhigi doona kuwi markaas aan isleeyahay xilliga haday munaasib ku yihiin waa aan hadda aan horumarin doona kadibna waxaan noogu xigi doona insha Allah faa'iidooyinka hadii ila yira hal muqaal inoo noqdan rajayna hadii hal muqaal uu noqon waayana waan arkayna insha Allah hadii ila yiraaho su'aashi ugu horeyso yaani cod ahaan aan ugu soo duubay su'aashan sidaasay muxuu ahaa igu imaatay kadib hagaan ku soo qoray si aan u xasuusto oo kala iloobin ilaa markii yaani cod la soo duubo waxa waa su'aasha qofka u fududa markuu qorsanaa tii ku soo dhacdo isla markaas uu ku sii daraa haddana tii ku soo dhacdo uu ku sii daraa ana marka inaa hal hal uu kala ogaaday tahay soomaan codkii aan dhageystay inta su'aal markaas iiga dhex baxday macnaha hal cod kaliya shan su'aal ay ku dhex jirtaa kaliinigii mama aan kasoo hadlay sida ogeedeen shalay maahan shalay timirtan ka hadlay daraad macnaha kaniinigii waxaan dhahay cadad yara ku jiro oo ma anfici karo macnaha qofkii markaas aan dhir iyo aan ka helaynin muxuu ahaa cuntooyinka kaleento intii jirkiisa uu u baahnaa kaniin la mid ahoo marka saasoo kaleento maama ah aan ila soo wadaagay kadibna waxaa la idhahay kaniiniga aad haysataan maxaa ahaa macnaha kaniiniga aniga naciimo ah aan haystay nafsi kiyo kale anta waa naciimo laakiin cadadka ku jiro kale waxaad sheegtay inuu cadad yar yahay haddii marka kan maalin walba aan cunaayo macnaha mid kale intaan soo agdhigay oo ahaa vitamin A iyo vitamin B complex labada way agyaaleen bacdan A dhinacaas uu jiray waxaa la arkayay B complexka oo aan dhahay anikan aan haystaa cadadkaas aan ku jiro waxaa afkayga haddana aan kasoo bixiyey in aan dhahay ee 240 yacni milligram waaye maalin u dhaaf aanu isticmaalo oo macnaha maalintii 120 aan muxuu ahaa jirkayga gasho tii iyada ahayda marka su'aal ay ka dhex dhalatay oo ah macnaha naciimo kaniiniga noocaas oo kaleeto qofkii haysto haddii cadadkaas weyn oo markaas adi aa haysatid qofka uusan haysanin laakiin cadadkan yar yar oo midkan ku jiro oo isku dardarka ah haddii cunto badan oo macnaha caloosha uu u buuxiyo dhinac kale macnaha maalin walba uu cuno muga kaaftoomi karaa in cadadkaas waaweyn uu qaato maadaama aniga maalin dhaaf aan u qaadanayo qofkii cadad yar haysto ee maalin walba isticmaalayo haddii maalin kasta daily uu u qaato muga kaaftoomi karaa in cadadkaas badan oo maalin dhaafta la isticmaalayo uu iska dhaaf macnaha su'aashaas way ii imaatay koowaay waxaan uga jawaabaa waxay ku xiran tahay marka ugu horeyso kaniiniga aad haysatid macnaha kaabaha aad haysatid fiiri milligram miya waxa ku qoran microgram miya international union miya marka qaarkeed macnaha eu waa ku qoran eu marka ugu qoran yahay cadaad badan aa lagu soo qoraa oo hadhow markii microgram ahaan loo bedelo wax yar noqonaayo microgramkana wuxuu aada uga sii yar yahay muxuu ahaa milligramka in yacni la ogaado dawooyinka qaacidada ay wataan milligram gram microgram waxa midaasa muhiim in la ogaado oo macnaha haddii aad haysatid oo kaleento dawo ay ku qoran tahay macnaha 1000 microgram aa ku jirto ama 500 microgram aa ku jirto haddii ay ku qoran tahay aad ka helaysaa waa cadad aad u yar oo milligram ahaan markii loo bedelo 0.5 waa macnaha waa wax yar waa cadad aad u yar waa muhiimadda ugu weyn oo qofka markuu kaaba isticmaalayo korkeeda way ku qoran tahay
B6 انت ساكيليسا B7 محو هاي 7 انت ساكيليسا معناها او بيوتينك ان اكسامبلان سو قادنويا و اوغانيسا وحي كو هيلنتا marka waxyaabaha aan u dhahayno waa qof walba intaas cun adiga intaan cun adiga intaan oo han diidanahay qofki asoo microgram ay ugu qoranta inuu milligram han u fahmo ama inuu milligram ay ku qoranto cadad weyn ay tahay hadaw hadana oo yaani umaleeyo inaan microgram aan ka hadlayo qalin koog horo dhaladaada fiiri aan caaga ay kugu jirto fiiri weelka baakada ay kugu jirto fiiri maxaa ku qoran taas muhiimad ugu weyn waa midaas mid aan ka jawaabi doono macnaha marka ani aan ka soo hadlo aan dhahay cadad yar yar ku jiro in milligram iyo microgram labadaba waan sharxay waxa jira marka in midka ani haysto kalendo milligram u yahay adiga haysto microgram u yahay hadii aad tiraayo cadadkaas yar yar isticmaala ma ku filnaana okay in taas mid taas oo baxaa koo horo waad ah haysatid ku xiranta waxa ku qoran in midda labaad dawooyinka aad tiri halka la ilaaliyo oo yaani waxaan hadda ka hor soo baranay in vitaminada idil in aan dhahay in qaarna biyo la falgalaan qaarna dufinka la falgalaan oo xilliga aad qaadanay sidoo kale ku biyaha la falgalo subax hore marka aad soo kacidood yaani biyahaaga ugu horeeyo ilaa jirkii awalan marka aan afbilaaba la yiraahdo afbilaawgaada inuu biyo ahaado yaa inay timir ahaato labadaas ugu wanaagsan hadiiska rasuulka uu ku jiray sallallahu alayhi wasallam macnaha qof afuraayo la mid tahay oo qofkiina duu afuraayo ha ku afuro maxuu ahaay timirta in fa inuu baraka barakaha ku jirto hadii uu timirta waayana yaani maay ha ku afuro maay biyaha waay biyahaas markaas tahuurun waa daahir xilligaas marka biyaha aad cabaysid vitamin C B complex maxuu ahaay in qofkii markaas rabo inuu la isticmaalo in iron tiyo kale wa horan soo sharxay oo u kala digdigay sida isku qaataan daawo kasto qof walba hore ila socod uu ka warqaba inta gadaar ka imaatayna wuu duuban yahay halkaas ay ka soo daawanayeen su'aasha kale waxa tahay marka daawooyinkii aad tiri halka la ilaaliyo oo macnaha hal meel in hal waqti aan la qaadan oo afar saacadood loo dhaxeysiyo in waxa marka dhacdaa in nadama aan arday wanaagsanahay iyo qofkan waxa dhacda marka qarkeed in suuqi markii aan tagno aan soo arkeyno dawo eedii aad tiri halka la ilaaliyo macnaha tusaalahan waxaan aad ugu soo celceliyey iron ta iyo maxuu ahay calcium ku kale in aad loo kala ilaaliyo oon waqti aanan la qaadanin iron tan ayad kale aadan qaadaninood vitamin C u raadsataa oo xilligii aad cunaysid vitamin C la-aan jirkaada waxba kama qabanaysa dhagxaan caadi oo yacni jirka iska dhexyaalay noqonaysa oo ma milmayso waxaa milo vitamin C-gaan dhahay su-aasha marka waxay tahay haddii marka naciim way aan soo arkay markaan suuqi tagay meelihii aan kasoo gadanayay kaniiniyaasha kaabayaasha ama ha farmashiga ha noqdo ama ha noqdo meelihii markaas cuntooyinkii organiga lagu gadaayay ayadoo hal kaniini kulligood wixii aad tiri hal kale ilaali oo isku ridqan oo muxuu ahaay yaalo waxaan rabaa marka su-aashaas inaan uga jawaabo ani naciim ahaan waxaa idinku hagar baxay inaad soomaali tihiin oo dad walaalahayga aad tihiin hagarbax aad u xoogan oo macnaha wax aniga aan isticmaalayo oon gadaal ka marsaday qofna ma jirto oo fii sabiilillaahi ayaan usoo sheegay in dawooyinkii habkii loo kala qaadanay ay noocaas yihiin tusaale ahaan muxuu ahaa markaas suuqa tagtid aad soo gadanaysid midda hal halka ena way taalaa midda muxuu ahaa isku ridqanoo shiidanna way taalaa qofkii aad u tagtid markaas midii adi aad soo dooratid yuu ku siina oo kuma dhahaayo midaan ridqan maxay u qaadanaysaa midaan hal halka imaa qaadatid kuma dhahaayo sababto waa business meesha kambani waayo uu shaqaysanaa qofkan adaa juuski iska leh midaa doontidaa qaadanaysaa laakiin aniga cilmigaygii aan soo bartay yaa adiga kugu hagar baxay oo waxaan kuu sheegay in magnesiumka uu wanaagsan yahay habeenkii saacad koor meesha markii aad kasoo gadanaysid ma lagu soo sheegaa ma lagu sharxaa ama dhalada korkeeda baakada korkeeda gasaca korkiisa ma ku qoran yahay habeenkii isticmaal kuma qorno anaa adiga kuu sheegay oo rabo in waqtiga ay waxtarka leedahay inaanan gadaal kaa marsanin oo halkii caagood soo gadatid si kumbuleetli uu kuu anfaco oo adoo cunaysid aadan dhihin maxaay gaaray maxaa waxaysan alxamdulilaah ilaahay ugu mahadina dad fara badan yacni aan la xisaabi karin ayaa feedback duco ah ay iiga imaatay
kutalgalkaygii marka hore aan halkaan usoo fadhiistoon channelkaan u sameeyeyna waxay ahayd in la iigu ducooyo oo aan qofka yacni ujuuro dhan aan ka qaadanin waxnana aan ka qarsanin shukri xataa aan ka hebin laakiin maalintu caafimaado uu i xasuusto yidhaaho alxamdulilahi rabbilcaalamiin shukr macnaha hadduu afka iiga ducooyin xataa idimihiya ii ducoonayo oo istaafirabo saas u kala ahaa oo yacni ilaahay sabab uu iiga dhigay wixii aan u sheegay qofkaan inuu ku istaago ku joogsaday taas waa mid waxaa kaloo rabaa example kale inaan idin siiyo dawooyinka isku ridqan ee suuqa lagu gadaayo waxaa loo soo fududeeyaa dad waxaa jira aad laysi u ah aan kala gagadan karin waxaa jira dad muxuu ahaa qarash ahaan aan u haysanin oon yacni halhal usoo kala gadan karin wixiina u baahan calalaqala intuu jirkooda eber ka noqon lahaa ha helaano waayo wax muxuu ahaa laga wado waxaa kaloo laga wadaa dadka dadaa necib kaniniyaasha inay kansoo qataan dhaqaan kansoo qataan dhaqaan markii la yidhaaha marka wixii aad u baahneed oo dhan macnaha mineraliski iyo macal fitminadi aad u baahneed halkaanay ku jiraan wuu soo qaadanaa wuu cunaa kuwaan kale dhan lash staru dhaha macnaha kanaa igu filan maxaa kuwaas ku fala waxaana loogu dayaynoyaa in qofkan intuu la-aan ahaan lahaa muxuu ahay un wax un jirkiisii uu helo waa kambeni dadkii way shaqaysanayeen muxuu ahay marba haddii qofkan intuu ku dhibaatoodo uu yacni dhimashada ilaah ahaaye yacni uu wax ku noqonaynin wixii loosoo ridka kale inta la siiyo yuu isticmaala ani laakiin wax aan kuga sheegayo waxay tahay in yacni faa'iidooyin fara badan markii halhal loo kala qaato ay ku jirto markii asoo isku shiidan aad qaadatid wax un jirkaada way galayeen laakiin faa'iidadii halhalka aad u kala heli lahayd ma helaysid waa laisla fahma malayn intaasaan ugu talagalay muxuu ahay su-aashaas inaan kusoo afmeero oo noqonayso tusaale ahaan aan salaatada salarka iyo muxuu ahay qajaarka karootada waxaasoo dhan suuqa markaad tagtid ayagoo jarjaranoo mar hore lasoo diyaariyo bac ku xiranna way yaalin oo qajaarkii iyo muxuu ahay karootadii iyo ansalaatadii hal meel la iskula soo shubay ayagoo fresh aho markaas la keeno suuqa taalo indhahaada ay jeclaysanayina way taalaa mid indhahaada ay jeclaysanayina freshka ah waxaa soo gadanaya qofka awood u leh inuu guriga markuu keensado iska dhaqa jarjaran karo kii caajislowga ahaana waxaa loo diyaariyey in uu soo gato midaas bacda ku xiran ee hadhow waalka ku gadista haddii waalka gadiska hataa uu ka gaari waayo bacda uu ka cuno ummaddii marka bulshadii noocaasay kala yihiin kulligoodna sarfays micnaha adeegyo waa inay helaan oo qof walba midda uu ku qanacsan yahay ah adi marka haddii aad doonaysid middaas isku wada jirto yaad soo gadanaysaa oo markaas yacni mana ku dhimanaysid goortaadaa dhimanaysaa dhibna kaama soo gaarayo laakiin faa'iidadii xooganeed ee halhalka aad u heli lahayd ma helaysid okay insha allah intaas aa ugu bixi doonaa hadii layidhaah jawaabtaas aada u wanaagsaneed su-aal fiican ay ahayd si walaalaha kalo la guuxayo noocan oo kalentana ay si fiican ay u fahmaan insha allah way soo noqnoqonaysaa waa ogaa way imaanaysaa laakiin anaa inta usoo fadhiistimaho inay soo noqnoqoto midda kale oo ka dhex dhalatay waxay ahayd haddii macnaha everyday midkaan isku wada jira yacni joogto aan u qaato cunto fiicanna aan cuno miigu filan tahay ay ahayd su-aashii waxaa daba socotaa marka eydiyo laba dhac ah oo ah caloosha buuxda ma lagu cuni karaa dawooyinkan ama middaan isku wada jirto ah ama middaan kale keliga ah yaa la socoto oo micnaheedu markii aan kasoo hadlayo waxaan dhahay subaxa hore calooshaadoo maran faytamiinada kuwa biyaha la falgalaayo xilligaasi aad u faa'iido badan yihiin maxaa marka aad ka dhashay okay anoo dhergan ma cuni karaa yacni vitamin c-gi b combaletiskii ma cuni karaa anoo dhergan haa waad cuni kartaa laakiin xilliga ay kusii faa'iido badan yihiinaan anig kuu sheegay oo kuma dhahaayo xilligaad dheregsan tahay ha cunin xilliga aad baahantahay ha cunin kuma dhahaayo waxaan ku dhahaa markaan dawooyinka aan kuu sharxaayo oon kaabayaasha midkii aan soo qaato markaas ka hadlay aan kuu sharxaayo kan gaajadu ku wanaagsan yahay dhar fadaaka fal amr haddii aad rabtid waa ku cuni kartaa laakiin xilliga adigu kuusii faa'iido badan yahoon aniga naciimi isticmaalayo oon xaajigayga siisanayo waa waqtigaas adigana waqtigaas yaan kula rabooday waa ku dhihi lahaa haddii aan ahay qof hagarbixaynin waa la cuni karaa vitamin c b waa la isticmaalaa ha la cuno qofkii rabo waqtigaasuu cuni karaa ayay waqtigaa rabtidaa cuni kartaa waa ku dhihi lahay laakiin aniga ma yeelin taas waxaan dhahay xilligaasaa cunay
وقتقاس عمي وقتقانا عمي سي أنا نخون بلشود عفمات خبطو وحرنا لوضو وعلى نبي اسم على وعلتي لها شي ويسب وفيتمين إي معدن الأنت يو محو هاي إن أمين أسد كيو جيكو دي نو زيروكا ما وادي واعتمك جيك سجى سنحقرع مكاس أقف بقف كل عدا هاي سو فيرني أو أنا إن أنا أقف فيرني سو أدت كوكو أركيزي أنا كوكو أرك قف كم فيرني أسيا كو أرك مسك حد يا مكشا وبن بن لدوبة عمل أي سليديس أي وش أوليني مركزة قف دجناشين حسنوني هاي استوى مجرى حلاي هو دفي على مهني جيك مغنيسيوم مال كالسيوم مال تيسيوم مال وح أوليه مجرى معاديتي أنا كم أقل فيتامين أنا كم أقل كده قفل بق محيي سوفير نسا المي لا ضايع على دوا يا مك محيي سوفير نسا نني نعم استوى مركا أشلاي إس جورسدي قف المي يسي ضايع ده هاي محيي سوفير نسا هي نينكي يا دكتي حافظها هي وحنا كمان دقي سنة مسكحنا مركي حقص شقين السنة وحنا نيجاتيف هي المقاعد ناس وحي نيجاتيف هو برنامج كسرعه وعلي مركز عد قصة هي فرحت كل اللي زد وحاس أمنا ترموني سه هذا هو حق فضل دمك إيه دبيو كود عام علينا عدم هاي إن دبتوين ووين أكو إمانن إن سؤال شكله أنت والله سمعته هاي إن ندي على شو بيقولوا حنا هاي هي اللي قاعدون تد وضعوني كرتا لكن أنا حنقصي شيء وقت وقصي في عم من دقف كان سؤال شيء قبل قبل نقول هذه الحياة هاي من الرالسكي معناها إن ااا في التمينة دي هل من هدية إسبول جوران أوكي عادي مية أو معناها ملقا هذا كلا إن تي هرق أو بسوا هذا الوعي معناها ما قف أو عجل دو وعي سؤالي سويسون نقول نعين على أي حال وحو عيا تك اسمه الرياشة إيه مت كان سكوا ضق شيرين القادنا هي وحن حتى وحير حتى يجي سو جاروا وحن قال عمك مقال كي تمرت أشل قدام بي سؤال ليجا صور صدي إن شاء الله راعين دونا دي لا يراه نقف كان إيسو قري عليك سلام ورحمة الله وبركاته جزاك الله نعيمة سؤال شيء ذو حي تحي جرجو وحنكو جبنا أفرخف مك ما تضبح حبان وضع عبينا مسه قف كستو تضبط ديسان إسكو درسناينا وحن كا سوينا بواجب إن شاء الله علمي قالنا الله كو بركة ولا القالي يوم هتصن تحي قفر بتدودي سجارة هن وقولي أنا كلام دلوين قصة ومحن هقفر بدلوين كيس سجارة هن وقصة عروض توكله سؤال كلا ليك صور صنع عروض تيار دو جواب دونا لكن تدوق فضام كاس يعني قف تدوين هدي أتين أما أفرق فوضى دوين قفر ب تدودي سحب سجارة هن أي أقول بهني تدوق سكوت جرتمها ما أنا إسكو قصة أو محايا القفل بهدو تضبطي يوحي كتوصي لها لموقو ترى عدد أو محاناها رسولك نوضر دارموه صلى الله عليه وسلم سيدا يتعمق وحسن ميساء للوينك يري رقا قابان على صوقتا أيضا ساحدو ملك أتسيحني سيدو قال تضبطي إنكو ردي بيو الوقشو قال وقصة وعبسي سيدا هدو ذاك إسكو وقت معها قفا شقاء لسي ودالمنا قفا كدن بيو قفا كوحي قفل حليقي أو صوق أو تيساس سيشيدنا أما هدي أو كجاري ويتدود حبو أفك كريدنا ما كي شاء الله سؤال الساس أو الجواب دي لا يراهم قفك كحجو السلام عليكم باي وصو وداودي وصو وداودي منا أركين أي هذه أي جرتو وحائص وشكتا إن عوانك هذه غرالة حبيبتي إن شاء الله شكرا ولا قالي وأما تنت وعلي محمد هاي إن قفك وقفك يصور صدي سير سكرة عين فيتمين ده إن كسر هذا كابياش أو رمر أنسوجلي عوانك كابياش كرة دنيا دي لا يراهم ee commentiga di anka gaaran qayb qoso linkiga yaan soo dhigi doonaa oo waqtigeega xogaa jam ah oo anoo arcaraya duu anoo arcaraya soo giliyo marka waa mahadsantaa insha Allah ee qofka la fiir warsaday ma sha Allah jazakallahu khayr wala shay su'aal subaxdi hadii aan cuno todoba xabbo isla markaas quraacda ma cuni kara mise waqti baan u dhixisiya salaahan xogaa waxa roo in waqti u dhixisiis maxay leh eedaan nafaqo oo quud ah oo maxaa ahay in أن دواءه وعفماته ودرجه حقا وقت وده يصير ليه الهام أن هالقول ساعة مساعة وحي أتجارك إن شاء الله حيكون حير أنتي سيد تام تاي بركات إيجاد بركات كشخ تجيس تمات كوسكول تجيس دي جروا أجوك تنوع بسوق كرتا صلى الله عليه وسلم أبا نعيمة وحن جعلنا لها إن الكويديو وحن ويدا دمبسكو أركي مكان دائم استعمال كتميرته نبرة يا إجا صباحه سيدا صباحا أو كله ما كان عنين تمرتنا ما أركو وحنا كعطسنا إن أتى جاهل بحسد
هذا وده غير الله كسيه حاول يلا إنك ألرجي كوقبتت مرك هدي نبرة كاسو بحنا إنه هادو حمون أكل كل مزيد إسكي إلى عليه إسكي جوجي معناها إن لا يكلف الله نفسا إلا وسعها مرك نحب السودة إيو دينسك إيو حاسدنا كوكب بدل كده إن شاء الله محاها حب السودة ودو رسول الله نظر دار صلى الله عليه وسلم قف كحجو أسمع بايع في تمين لجو عيله إيشك بليز يسأل جواب أما ميل أنكالا صوب حيلو إيشك فيتمين وعيلو معدن وعيلو محو هاي إن بروتين وعيلو all of them channel كوجرا إن شاء الله دي بداو أهل أقول فإذا يسا إن قفكو حيقو نعيم هاي ولا low blood pressure مادك سو هذا شيء غير غير هلا إن شاء الله ما كلاك سو هذا دونا دي إلى إيراهو إن أنت سقط سقف مير دونا وصيد رانو يا مقالك قف كان راعينا السلام عليكم هبو محان ربع محان سكة دوين إكفكشن كخوستا أو أن أول كمر كان قاضي هو بلاوي أو حتى عنو بلاي يفشل بي يدي بي محان سكة كحيا بليز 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 يسو جواب إكفكشن مرة هدي زين وزيادة كوية هي وديدي معنا إنه جيكا لك بحو antibiotic oo baahan tahay xiriir dhaqaatiirta si toos lagu daweeyo oo loo ogaado in CRB gaad intuu maray CRB gaadu maadan u dageynin halis waa hadhow muxuu ahaay waxaad sameysaa dhaqtar smash joogtid hore kale xiriir daweyn halgu soo qoro insha Allah inta sano balan inta kale masiib u yeelan waayeen muqaalka oo faa'iidadan soo raacin doona wixii marka su'aal oo walid mirta aqabtid waa isoo wadaagi kartaa intaas iyo nabadgelyo waa halku dhigeeniyo إن بدن إسهو إسكوار قب إسرونه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.